kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay waxaa la soo gabagabeeyey shirkii maalmahan magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kaasoo laga arinsanayay arrimaha ammaanka iyo waliba sidii Soomaaliya si midaysan ay loogu wajihi lahaa xaaladaha dalka ka taagan. Warmurtiyeed ayaa ka soo baxay shirkaasi kadib oo saxaafadda loo sheegay. Arrimaha ammaanka iyo qaybsiga kheyraadka ayaa ugu muhiimsan qodobada laga wada hadlay. Sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaana warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkaasi. Golaha Amniga Qaranka ayaa kulankoodii lixaad ku yeeshay magaalada Muqdisho 6-10 Febraayo 2018. Shirkaas oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, kulankan oo looga hadlayay arrimaha amniga qaranka waxaa shirgudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka kulankii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shirgudoomiyey Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qayb galay Ra-iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariiso. Shirkan wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo ah kulankii ugu horreeyey. Shirkan wuxuu daba socday shirarkii joogtada ahaa oo golaha amniga qaranku yeelan jiray. Goluhu wuxuu bogaadinayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku maray gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Galmudug. Wuxuu kaloo shirku bogaadinayaa dhammaystirka heshiiskii maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray qodobada soo socda: 1. Arrimaha amniga qaranka; 2. Tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020; 3. Qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1. Amniga qaranka. Goluhu markii uu dhageystay talooyinkii ay soo jeediyeen Guddiga Farsamada Amniga Qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan: 1. In ay dowlad goboleedyadu dardar geliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub New Policing Model iyo qaabdhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo keligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan 3 asbuucba 1 mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadajiyo dhammaystirka ciidamada danab sida ku xusan qaabdhismeedka amniga qaranka. Ciidamada danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo: 1. Waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda
ee loo dhan yahay 2020-ka taasoo dood iyo falanqayn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Labo, waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo ka soo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. Saddex, iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod ee 2020-ka, waxaana guddiyada farsamada la farayaa inay si dhaqso ah u soo gudbiyaan nidaam doorashada uu dalku qaadanayo muddo aan ka badnayn 4 toddobaad. Afar, shirku wuxuu soo dhaweeyey isla markaana bogaadiyey horumarka laga sameeyey arrimaha wadatashiga doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ka sameeyey qaybo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah. Shan, waxaa la isku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku soo dhammaystiro deegaanada ugu dhiman wadatashiga dadweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Lix, shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee 2020-ka sida loogu talagalay, sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la siiyo taageerada ay u baahan yihiin siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. Toddoba, markay madaxdu dhageysatay warbixintii wasiirka wasaaradda dastuurka uu ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey tubta dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah, waxaa la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sannadka 2018-ka iyadoo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaan u galo qodobka saddexaad oo ah arrimaha wadaagista khayraadka. Kow, markii uu shirku dhageystay warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda lana tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaa la isla qaatay in la saxiixo heshiisku meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xirooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga khayraadka dalka. Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ga bisha Maarso 2018-ka loogana heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hannaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sannadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee hor yaalla sida awood qaybsiga, hannaanka garsoorka federaaliga ah, midaynta hannaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo iyo maqaamka caasimadda Muqdisho.